ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho ku soo bandhigay hub iyo rag lagu soo eedeeyay inay dhac ka geysanayeen qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kadib howlgalo ay ciidamada booliska ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Tirada ragan ay xalay ciidamada booliska soo qabteen ayaa ahaa 14 qof, kuwaas oo lagu soo eedeeyay inay dhac ka geysanayeen magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah ragan ay ku labisnaayeen dharka ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ragan wateen qoryaha AK-47ka iyo hubka fudud. Kusimaha afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifatax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ragan qabashadooda ay iska kaashadeen shacabka magaalada Muqdisho iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalada ragan lagu soo qabqabtay ay si gaar ah uga dhaceen degmooyinka kala ah Kaaraan, Yaqshiid, Hilwa, Wadajir, Hodan, Dherkinley iyo degmada Howlwadaag. Bulshada gobolka Banaadir iyo booliska wada shaqeynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyay howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaara. Howlgalkaas oo uu sameeyay degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kala ah Kaaraan, Yaqshiid, Hilwa, Howlwadaag, Wadajir, Dherkinley iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed, howlgalladooda kala duwanaa ay ku baxsanayeen kooxaha qawleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed, beryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida booliska, militariga iyo cid kasta oo leh dareys gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas ayagoo watay hubka fudud sida AK-47ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo ribood gareeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed, beryahanna ku wada jiray howlgal oo iska kaashanayaan ciidanka booliska gobolka Banaadir, saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxay u sahlanaatay caawa in tuugadii iyadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahadcelinayno riboodaadkii iyo sida ay noo la wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajaha. Kusimaha afhayeenka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la soo wadaagaan kuwa kale ee ciidamada booliiska ay ku raad joogaan ee dadka shacabka dhaca u geysanaya. Waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17 degmo ee gobolka Banaadir, saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qawleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba. Cabdulaahi Maxamed, Jubaland TV, Muqdisho.